أحمد حرس الدعالي قدوميها والله دور شد وقع بسنة حسب عدالة دري الكويت ayaa ku goodiin xisbiga Saudi Arabia wadmugii miisaan la ku muqoonin doono xisbiyada kala digiisa marka la gaaro doorashada madaxtinimada ee xiligan loo qoondeeyay gudaha Soomaaliland ka qarsoonto 13ka bisha November ee sadexdaba sanadka xiligan si galbanaya 2017ka waxaanu sidaa gudoomiyaha ololaha xisbiga uu cid ka sheegay goob fagaara oo ugu qodobdeenay boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga cid oo saaka soo dhawayn tiirana ugu sameeyay gagida diyaaradaha igaal kadib markii uu ka soo laabtay socdaal ugu maqnaa dalka dibadiisa waxaan idin ku imi inaynu dhalino guusha uu cid waxaan idin ku imi inaynu bedelno sharci la'aanta aynu ku bedelno sharciga iyo qawaaniinta waxaan idin ku imi inay Soomaaliland noqoto qaran jira oo sharciga iyo qawaaniinta u yaala ku kala dambeyso ee aanay fowdo noqonin oo aan ninkii doona wuxuu doona iska sameynin kaad qaadashadii baynu ku jiray olole kumaynaa jirin labadii gobol ee ugu dambeeyay baa inoo bilaabmaya 12ka bisha oo berita insha Allah taala maalinta kaad qaadashada labada gobol dhamaato wax la yiri Soomaali waxay tilaahdaa deerada ta ugu itaalka daran ama uga dhata ugu itaalka daran baa ugu hor cararta xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadani ee maanta sii bilaabay ololaha waxay la mid yihiin ugaadhaatii ugu itaalka darayd ay sii carartay waanu ka warhaynaa inay 2 bilood 3 bilood ayna soo dhaafayba olole ku jireen inay 200 baabuur ay u kaxaystaan gobol kasta oo uu ka bilaabmayo laakiin annaga xisbiga uu cid wuxuu ilaalinayay wuxuu ilaalinayay sharciga dalka u yaala wuxuu ixtiraamayay guddida doorashooyinka qaranka iyo go'aannada ay soo saartay taasuu ixtiraamayaa kuna dhammaysanaya kaad qaadashada laakiin waxaan leeyahay nimanka sidii deerada caatada sii carcararayay gobollada waxaan leeyahay maalinta 2 gobol ay dhammaato sool iyo sanaa kaad qaadashadeedu maalintaas ay bilaabmaysaa doorashadii qaranka ololaheedii uu bilaabmayaaye maalinta fagaar ay isugu keenkeenaan leeyahay dalkan waxaa ku soo baxay naf iyo maal fara badan ayaa inuu maanta halkan soo gaadho ku baxday oo u dhintay maanta inuu dib ugu noqdo oo raadkiisii dib u qaado dhowr iyo 26 sano ka hor uu joogay dalka Soomaaliland diyaar uma aha xisbiga uu cidna yeeli maayo ee ah tolaaya yaa reer Hebela ee ah yaa xaafada yadiya ee ah xaafad Hebleyna jecel xaafad Hebleyna wayna naceb tahay annagu ka bilaabi mayno haddaanu nahay u cid dhankooda waxaa halka hadalla kala duwan oo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodije xisbiga uu cid xogeyaha warfaafinta gudoomiyaha garabka haweenka iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo dareelka uu cid waxaanay dhammaantood ku noqonayeen aamiyadda gaar ahaaneed ee dib soo gadan laqashada gudoomiyahooda ololaha doorashada ay u leedahay xisbiga iyo kaalinta mugga leh ee uu ka qaadan doono dardargelinta howlaha xisbiga oo xilligan isu diyaarinaya doorashada madaxtinimada xogeyihii kambeynka Axmed Xirsi Ducaale gudoomiyihii kambeynka أحمد حرس الدعالي aad baan ku soo dhaweynayna mujtamaacani ila saaka xog gudoomiyaha ku taagnaayeen ila 7:00 subaxnimo adaanay ku soo dhaweynayeen Allahu Akbar Allahu Akbar wuxuu ha guuleysato wuxuu ha guuleysato xogayaha yagii kampaynka ayaa maanta yid waa xogayaha yagii kampaynka ee ugu sareeya kampaynka waa ninkii wuxuu guusha gaarsiinayay mishinka doorashooyinka qaranka waxaan u sheegayaa xalay toole waxaan daawaday maxamed jaamac oo ka mid ah xubin komishinka doorashooyinka qaranka ka mid ah oo leh 3 xisbiba way istabeeyeen oo leh waxaan leeyahay maanaan samayn anagu u cudahan 2 gobol ee imika kaambeynku ka bilaabmay 2 xisbiya kale ka sameeyay oo dad ku dhinteen kaar qaadashadu ka bilaabantay 2 xisbiya kale ka sameeyay dad baa ku dhintay ololahoodii qaarna dhakhtarkii yaalaano waa dhaawac waxaan leeyahay komishinka cadaalad darrada iska daaya inaynu hawleen waanay qabyo ahayne aynu dardar gelinay inaynu diyaar u nahay doorasho dadweynaha waxaan u sheegayaa annagu kambeyn ma wadno annagu waxaanu ixtiraamaynaa shuruucda iyo qawaaniinta waxaana soo dhaweynta boqolaalka shacbi ee taageerada mugga leh u haya xisbiga cid saaka ugu sameeyeen afaafka garoonka kasoko lagu soo galbiyey gaadiid tiro badan
إلا أكسو غاري هوي غوهر كيسك دنجي هاي فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جيسو مالي كيبل مجال درقيسة.